y guddoomiyaha golaha shacabka oo gaare baydhabo ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaweynaha maamulka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee tubsan oo furtay maktabad soo saari doontaa fariimaha wacyigelinta bulshada dowladda soomaaliya oo ciidamo caabon ku biirisay geesayaasha khawaariijta ku baxsanaya koonfurta gobolka mudug sa iaojgudoomiyaha golaha shacabka u gaaray magaalada baydhaba ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale faafaahinta warkaasi waxaa baydhabo nooga soo diray waryaheena ibraahim guudle isaaq wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa soo gaaray magaalada baydhabo ee caasimada ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ay kamid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo xildhibaano katirsan golaha shacabka waxaa garoonka diyaaradaha doctor shaate guduud ee magaalada tan baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdilcasiis xasan maxamed laftegareen wasiire iyo xildhibaano katirsan maamul goboleedka koonfur galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada baydhabo intaasi kadib mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyowafdigiisa ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo ay weheliyaan wasiiro katirsan maamulka koonfur galbeed iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa mudada uu joogo magaalada tan baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa uu furi doonaa shirka alif mayga oo maalinta beri a si rasmi uga furmi doono magaalada tan baydhabo sidoo kalena maalmaha uu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada baydhabo ibrahim gudle isxaaq raadio telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada baydhabo xarunta ala dagaalanka fikirka xaqjirka ee tubsan ayaa furtay magtabad soo saari doonta wacyigelinta bulshada ee ku saabsan arimaha xagjirka maxamed suleebaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haaya xarunta qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka ah ee tubsan ayaa daa furtay magtabad loogu talagalay in bulshada soomaaliyeed laga wacyigeliyo islamarkaana laga diyaariyo fariimo wacyigelineed magtabadan oo la dhigay bogaag iyo maqaalo cilmi ah oo ku saabsan nabadda xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga fikradaha xag jirka ee rabshadaha wata ayaa sidoo kale leh qayb digitaal ah oo ay dadku ka akhrisan karaan macluumaadka ku kaysan iyagoo isticmaalaya kombiyuutero iyo internetka agaasimaha guud ee xarunta tubsan ahna la taliyaha sare ee madaxweynaha jamhuuriyadda dhanka la dagaalanka fikradaha xag jirka mudane cabdulaahi maxamed nuur iyo safiir ku-xigeenka midooga yurub ee arrimaha siyaasadda thomas kyler ayaa si wada jira xaruntan xariga uga jaray yaasima cabdulaahi maxamed nuur ayaa xusay in dagaalka lagula jiro kooxaha xag jirka ah aan looga guuleysan karin dagaal keliya balse loo baahan yahay in sidoo kale fikrad ahaan loola dagaalamo fostering understanding, promoting tolerance, and countering the roots of extremism. <laughs> we found a tool is to counteract radical ideologies and promote culture of peace. Today, as we inaugurate the center library, it is it makes a significant milestone. This library agaasimaha guud ee xarunta tubsan ayaa sidoo kale midooda eurub oo maktabadan taageertay uga mahad celiyey taageerada ay markasta la garab taagan yihiin soomaaliya gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha hag jirka ah ee argagixisada ntmcmmuntl The library will be a source of inspiration, transformation for generations to come. Excellency, your commitment is uh, instrumental in strengthening our collective efforts to address the challenges posed by extremists and promoting understanding, dialogue, and education in building resilience against extremism.

this was also communicated actually directly to his excellency uh, the, the president of uh, the federal government of somalia, his excellency uh, hassan sheikh mohammed. when he went to brussels in october, there was a high-level political meeting there, and and that message was reinforced that uh, you can count on eu's continued support uh, towards somalia's um, uh, uh, path on peace and, and prosperity. Um, but. I think th the importance of the PCV and what TUBSAND Center does is, you know, while the efforts on the battlefield are important, they're not going to win the, the war at the end of the day. So everything we're doing here, uh, in terms of violent extremism and the key role that Tupsan has in that regard, uh, is really the, the I think, the, the main key in this whole uh, uh, endeavor. So we need this holistic approach with an ultimate aim of fostering dialogue and tolerance uh xiriirka tooska ah ee tubsan la leedahay bulshada ayaa sahli karta in dalka uu nabad kusoo dabaalo taabagelinta maktabada tubsan ayaa qayb ka ah dadaalada ay midooda yurub ku taageerayso dowladda soomaaliya maktabadan ayaa ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyo dalka waxayna qayb ka noqon doontaa dadaalada ay xaruntu ku weyqayso fikradaha xagjirka ah ee ay kooxaha argagixisada ah ay ku faafinayaan dalkeenna iyadoo qayb ka qaadan doonta nabad dhiska iyo kooruqaadidda wacyiga bulshada dowlada soomaaliya ayaa ciidamo hor le ku biirisay geeshayaasha khawaariijta ku bacsanaya koonfurta gobolka galguduud kfurtkoonfurta gobolka mudug fafintwarkaaswxnbncad maanta waa geedo cusub ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa u ruuqaansanaya deegaanada ay khawaariijtu uga dhuumaaleysato koonfurta gobolka mudug sidoo kale urur caaboon ayaa kusoo biiraya furimaha dagaalka oloyadan waa geesiyaasha ururka toddobaad guutada sideedii tobnaad kumaandooska xooga dalka soomaaliyeed ee gorgor safarkan oo maalmo qaatay dhul badanna ay kusoo mareen waxay kaga soo baxeen muqdisho waa ururkii la deegaanka butbud ee gobolka galgaduud sii raacdeysanaya khawaarijta dowladda soomaaliyeed waxay geesiyaashan u garatay inay beeriyaan ciidanka kale ee cadowga khawaariijta ka xoreynaya gobolada dhexe ee dalka halkan waxay ciidanka xoogga dalka daraawiishta galmudug iyo shacabka xaqu dirarka ah ay joogto ugu baacsadaan khawaarijta al-shabaab oo ku mitidaysaa deegaano fara kutirisa oo ka tirsan dhulka galmudug soomaaliya ooay ka curatay deyr barwaaqo ah oo roobka uu iska da-ayo waxay dadkeedu ka howlan yihiin iska xoreynta cadow laayaan ah deegaan kasta oo khawaarijta laga saaro wuxau ku tallaabsadaa horumar bulsho rabbina wuxuu siiyaa raxmadiisa dhulka da da e no ay -no dalkeena ka joogto khawaariijta al-shabaabkama jirto haba yaraatee wax nolol ah waxayna dowladda soomaaliya oo kaashanaysa dadkeedaha isku hawleysaa in muddo kooban gumeysiga looga dulqaado dadka dhiban ee weli ku dambeeya dhulkii rabbi ku beeray balse cadowga ku habsaday ciidamada qaranka waxaa halkan ka jooga guutooyin adag oou caaboon dhiigga cadowga kuwaasi oo maalin kasta ku siisiqaya deegaano ay nolosha adduunkan ka qariyeen cadowga al-shabaab ayagana wuxuu rabbi ku riday cabsi u saamixi weysay inay wajahaan dhiiranayaashan soo dhicinaya dhulkii khawaarijtu sanadaha badan ay ku jiqaysay dhiigga shacabkan birmageydada ah ciidamada iyo saraakiisha aan kula kulmay halkan waa kuwo haysta niyad aada u sareysa deegaan markii ay xoreeyaanbaa waxay xiiso u qabaan inay gaaraan kanxiga maadaama xoreynta dalkan ay tahay shaqo qaran oo sugaysa dowladda soomaaliya ayaa awood ciidan oo xoog leh ku soo daabushay koonfurta gobolka mudug waana furinta ugu adag oo y isku wajahayaan ciidamada qaranka iyo khawaariijta al-shabaab halkan waxaa maalin kasta si joogtaa uga socda faltanka dagaal ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo khawaariijta ciidamada ayaa ku guuleystay inay deegaano badan khawaariijta ka xoreeyaan intii ay ka dagaalamayeen koonfurta gobolka mudug qorshuhu wuxuu yahay in bilahana soo aadan

degmada buurdhuube ee gobolka gado ayaa xilligan wajahayso fatahaad abadtii ugu darneed xaafadaha degmada ayaa fataxaadu si saman u saameysay xaafadaha badankooda waa laga barakacay oo biyuhu waxa ay dul marayaan guryaha dushooda goobaha ganacsiga warkooda dhaaf oo waxaa buuxdhaafiyey biyaha buundadii degmada buur dhuube ee gobolka gado oo muhiim u ahayd isku socodka gawaarida iyo dadweynaha ayaa go-day oo biyuhu ay qaadeen waxbarasho warkeeda dhaaf oo goobihii waxbarashada waxaa ka dul maray biyaha

buntodiina noo goti doobnama haysina walunahaysina ku gudubaanoon oowadankii unagu ku dhalani unagu ku deeranoona ma le deerolooahaani motoorki waynoo qaadi riryaagii aragahay waynoo aruuri biinoo qaabi waluna haysina ma lee bulada galaaliyowla raaw magaalada degmada buurdhuuba garshee fadhiinna meesha oo dadka fadhiyaan meesha ka soo aydhani

yaa shala siddeeddii saac ayaa waxaana soo gaariy biyo duulaan ah kuwaasoo dhammaan waxyaabihii ay biyi hore ka tageen oo ay dhaawaceen haddana dhaawac tiray dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland wasaaradda maaraynta masiibooyinka dhammaan heel stediya heer federaalinta ka dhexaysa waxaan ugu baaqaynaa in buur dhu a il gaar u fiiliyaan degmooyinka gobolka gado ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland waxaa ka da'aya roobabka dayrta oo wato daadad iyo fataxaad uu sameynayo webiga jubba kuwaas oo geystay khasaaro isugu jiro dhimasho burbur hantiyadeed iyo barakac guddiga tartarsiinta shirkadaha adeega xajka ayaa soo saaray liiska shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka hijiriyadda milyaadiyadda guddoomiyaha guddigaasi oo ah agaasimaha guud wasaaradda ooqaafta maxamed xaaji ibraahim ayaa arintaasii ka waramaya ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaalaa na gaarsiiyey inaan umuddan u shaqayno camalka inaan qabanona na waafajiyey bacda xamduilaahi casa wajalla waxaa mahad leh aan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo siyaasaddeeda koowaad arrimaha xajka sanadkan iyo sanadkii horeba ahayd xaj soomaaliyeed oo nadiif ah xaj soomaaliyeed oo hormarsan ummadda soomaaliyeed fariidada xajka say u gudin lahaayeen inay xukuumadda soomaaliya kor uu ka ilaalinayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ay aada u danaynayeen oo shaqadaas ku timid aynu hadda qabannay ilaalintooda iyo tawjiihooda iyo tusaalayntooda ilaahay baa mahadle subxaanau wa tacaalaa ayagana mahad umudeedan u celinaynaa ilaahay subxaana wa tacaalaa xilalka ay hayanaha ku guulayo wasiirka wasaaradda awqaafta oo saacadna naga maqnayn wixii tala wixii tusaale ah wixii adeeg ahan ugu baahnan ugu garab joogsaday guddiga haddaynu nahay dhammaan guddiga sharafta leh iyo intaan xusay madaxda qaranka si ay u kala sareeyaan waxaan leeyahay natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan u taagannahay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sideetankii sharikadood oo shoortiliisaha kusoo baxday waxaa iskugu soo haray toddobaatan iyo laba sharikadoodoo sharikada soomaaliyeed ah halkan waxaan ka shaacinaynaa marka si rasmi ah toddobaatan iyo laba sharikadood inay yihiin sharikadihii kama dambaystaah ugu guuraystay ummada soomaaliyeed insha allaahu xilkii inay u qaadaan mowsimka xajka ka shaqaynta iyo khidmada ummada soomaaliyeed xajkooda ay ka shaqeeyaan kama dambaystii aan u mahad celinayaa ilaahai subxaanau wa tacaalaa iyo intay xajka garab iyo shaqo wacan ka geysatay yaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa safaaradda dowlada shiinaha ee magaalada muqdisho kala wareegay deeq lacageed oo loogu talagalay fatahadaha dadka wax ku noqday maxamed nuur maxamed johannesburg ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya maareyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodme ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay lacag dhan boqol sodon sagaal kun saddex boqol toban iyo siddeed kun afartan iyo shan doolarka maraykanka ah oo uu safiirka dowlada shiinaha u jooga soomaaliya maanta ku wareejiyey maarayaha hay-adda sodma munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda wasaaradda arrimaha dibadda qaaradaha aysiya iyo austraaliya ugu qaabilsan safiirka shiinaha u jooga dalkeena soomaaliya iyo holwadeeno ka tirsan hay-adda sodma ماريها هي أدى صدمة محمود معلد عبد الله وهذا القوم <applause> كتشي دي مناسبة يا كهض لي سامينتا مسيبوين ينكا فتادو إيجيستين إيه رعاه إيه سويتشران لما شو بربر كتشي دات كي بوندو ينكا سوكا صدين تايرة <applause> بلارن صوماليا للسوكارو كلمة إنك قاعدة كتا دولة جاينا رونتي وكما حسن تاي ودولة دي أبوها رئيسي وصير رسمي يا رونتي نورسو حريرتي ولكن هناك

si loogu taageero dadaalada gargaarka musiibada waana sababta ay taasi muhiim u tahay waxaan u malaynayaa soomaaliya oo keliya ma ahan xitaa shiinaha iyo saaxiibada caalamka ayaa gacmaha isqaban doono si ay u caawiyaan taageerada dadaalada dowlada soomaaliya agaasimaha waaxda arrimaha dibadda ugu qaabilsan qaaradaha aasiya iyo austraaliya cabdisalaam suleymaan koodar

مرول بو حسن و نغوي ما حسين و ودا شقين دونا و هو وارا اي كم يهن ان بريتش اللحلو. اي كم يهن ان ودوين لهلو دا و نيسانا و مقلبه اسرائيل ايا لوغو قسبي ان اورك حماس اي لغشو حبت جوجين دولدا اسرائيل يا حماس يا اربعه دي كو هشيه ان اي افرمان مود لهكيو دغالكا سي لو اوغلادو in la sii daayo konton lahaystayaal ah oo lagu haysto gaza taas oo lagu bedelanayo boqol iyo konton falastiin oo ku xiran israel iyo gelitaanka gargaarka baniaadanimo ee dhulka godoosan saraakiil ka tirsan qatar oo dhexdhexaadineysay wadaxaajoodyada qarsoodiga ah iyo sidoo kale mareykanka iyo israel xamaas ayaa maalmo sheegay in heshiiskaasi uu dhow yahay bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha israel benyamiin netanyahu ayaa lagu sheegay in konton haween ee caruur ah la siin doon doono muddo afar maalmood muddadaas oo ay joogsan doonaan dagaalka heshiiskan ah xabadjoojinta oo ugu horeeyay ee duqeymaha israael ku burburisay marka ghaza ooay ku dhinteen in ka badan saddexiyo toban kun iyo saddex boqol oo dad rayid ah guudahaan warkii caalamka oo aada ka daawanayseen muuqaal baahyaha qaranka daawadaasha aan jecelnahayo waa naga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo